ardayda sanadkan ka baxday iskuulka waa 2300 ee totalka guud ee iskuulka nooga baxay ardayda dufcada saddexaad marka lagu daro waa 116 arday 116 ka arday 124 arday waxay keeneen darajada A 9 ardayna waxay keeneen darajada B totalkooduna waa 116 arday ee isku noqonaya haatan iskuulka imika waxaa dhigta 174 arday oo form 2 iyo 3 iyo 4 ah imikana waxay noo bilaabeen registration formkii oo 24 arday ba iyaguna inoo marayaan 118 arday ayaa hadda iskuulka ku jira halkan waxaan aad uga xusayaa maayarka degmada sheekh ismaaciil xuseen oo isagu noo dhisay librarigi weyne iskuulka ku yaala haatana librarigii muxuu inoogu baahan yahay xaggii qalabeyntiisii hadday noqoto gubagtii iyo hadday noqoto farnaturkiiba boqoliyodhowiyosideetanka arday ama labadaa boqol ardayda ku dhowey maalintay labadii wiinba marbay baxaano maalintay aanu fasaxas aanu dirno ardayda qaar baa nagu soo noqday iyagaan gaaliba helin markaa dhibaatada u weynaa haysata waxa weeye transportationkii ardaydii wax shiif gaarsiiyaa ama istabtaa gaarsiiyaana haysan intaasna ardayda way haysataa waxay u baahan yihiin bas yaroo $3 oo 2-3 jeer lagu qaado qaarna istabta lagu gaarsiiyo waxaan sii adkaynaya cabdulkariim kelmaddu yidhi oo ah laylka meeshanna weliba waxaa ku bahadan bahaalaha hoose marka infeertarkaasi nabadgelyadooda iyo waxbarashadooda wax ku akhrisadkooda intaba waa muhiim oo waxaanaynu karana taa waan adkaynaya waa kusii adkaynaya waa ugu markhaati furaya waxaan kaga baxaya waa mahadsantiin qoladan baxday iminka ee fadhida eetay loo dadab dhigay qoladinka kalena waxaan ku leeyahay halkaasaa laydiin taabtay halkii way ka soo baxeen weliba tahan bay dhaafiyeen waa mahadsantiin aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadcelinayaa si kaliya laaba waalidiinta quruxda badan halkan fadhida iyo ardayda kala duwan iyo ardaydan kale maanta qalin jibinaysa aan ka mid ahay dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cabdi warsame rooble hadal buuna yidhi horta in muddo ah sanadkaasaanu foonfoor usoo galay cabdi warsame meel allaale iyo meeshuu nagaga hor yimaado xumid buu na odhan jiray warma foonfoorkiiba habeen maydinaan jirin taana waxa u sabab ahayd wuxuu odhan jiray ilama aha iska warkaa maanta raggaasi ku baxeen inaan ku baxayn hayna wada hadalsiinin haddaa foonfoortiin horta maanta maamul cabdi warsame waa la hadli karaayo hadalku maanta wuu noo furaya waxaan doonana waa ka oran karaa maanta dib waan dhaafnay halkii nalaga doonayay maamule salmaan cabdillaahi ayaa isaguna maanta iskuulkii maamulo kaa dee isaguna ma aha nin la dhayalsan karo oo la fudaydsan karo intaa dee guushaan maanta gaadhnina dee qayb mugle buu ku leeyay waa macalinkayaga xisaabta dhanka kalena dee cabdi warsame roobla soo gardaadiyo halkaanu maanta joogno meel ka sii sarraysana way gaadhsiin karayaan ardaydaa foonfoorkaal waana hubnaa magacaygu waa abdiwahaab xaashi axmed waxaan ka mid ahay maamulka jaamacadda abaarsatag kambaskeeda ama qaybteeda magaalada burco waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan oo aanu ardayda kala qayb qaadano dabaaldegooda kolay de ardaydu waxbay naga sugayaan waxbay naga filanayaan waxay naga filanayaanna waa inaanu kala qayb qaadano sida ay usii wadi lahaayeen waxbarashadooda jaamacadda abaarsatag qaybteeda burco ardayda waxay u haysaa hadii ilaahay ka dhigo inay siiso arday ah scholarship dhammaystiran iyo arday ah scholarship half ah maamul jaamacad alfa ahaan aniga wakiilka jaamacadda alfa burco sheekh oodweyne caynaba intaba anigo afkoodi ku hadlaya fariin bushaara ah oo aan jaamacadda alfa ahaan idiin sidnaa waxa weeye inaan qaadan doono insha allahu 3 arday oo full scholarship ah kaloo siin doonaa 5 arday oo barshiyal ah ama half scholar ah
waxaan hambalyo iyo mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa ardayda waalidiintii ku tabacay ardayda macallimiinta iyo maamulka waxbarashada heer degmo iyo kuwa heer iskuulba oo runtii tacab badan iyo dadaal geliyay si kaalintan ay ardaydu ku guuleysteen iyo halkan aynu joogno aynu u soo gaadhno ardayda waan hambalyeynayaa waana la dardaarmayaa maanta waxaa gaadheen marxaladii ugu horreysay ee aqoontiina waxbarashada ku kobcinayseen nasiibna waxaa u hesheen inaad dalkiina wax ku barataan oo aad ku heshaan iskuulo boarding ah oo laydiin dadaalayo nin walooba waxaad u tartantaa inaad noqoto shaqhsiga laga tilmaamo taariikhdiisa waxbarasho hambalyeynayaa ardaydan danya duco ee dufcaddii saddexaad ee saaka qalin jabinaysa runtii waa farxad waxay farxad gaara u tahay degmada sheekh waxay farxad gaara u tahay gobolka saaxil runtii gobolka saaxil sanadkan waxbarashada waxaa hogaaminaysay degmada sheekh waa waxa lagu farxo faaro oo wanka ahayd iyo salwa sabax oo tuug ahayd oo ay kala sarreeyeen 20 dhibcood oo keliya waa wax lagu farxo waana hambalyeynaya insha allah ardaydan runtii maamul ahaan waxaan ballan qaadnay sanadkan xafladan xafladii ka horreysay waa boardingka waxa weeyaan waa maktabadaas maktabadiina fallaah alxamdu waanu hirgelinay waanu dhisnay waxaana ka dhisnay cashuurta aan ka ururnay bulshada reer sheekh maaha mid ay hay naga tagaartay maaha mid ay xukuumad naga tagaartay maaha mid ay cidka naga tagaartay waxaan ka dhisnay iskutashi bulsho waxaana rajaynayaa intaaya in ka badanba in laga dhisi karayo iskutashi bulsho waxaan u soo hormaray aan ku soo dhawaaday baahida ay ardaydu sheegeen waxaa kow ka ah baska waana baahidii marka sanadkii horena waxaa ugu muhiimsanaa waa maktabad maktabadiina way hirgashay insha allahu tacaala waxaa ka dhima waa qalabaynta waxaana ballan qaadaya qalabaynta in insha allahu tacaala aan qalabeeyo sida ugu dhaqsaafaa waxaan kaloo aan ballan qaadayna haddii ilaahay ka dhigo inaanu siino dugsigaas 500 oo geed oo dhir ah si iskuulka ugu yeesho dhir qurux badan waxaan ku soo dhawaanayaa waata baska basku wuxuu u baahan yahay waa iskutashi reer saaxil baa dhisan karaya reer sheekh baa dhisan karaya laakiin waa goorma waa goorta caqliga iyo cududa iyo cilmiga waa la midaya saaka waxaan doonayaa intaba inaan midayno baskaasi waa 20,000 oo dollar 20,000 ee dollar waxaan doonayaa bartan qaaraan inaan kaga bilaabo anaa ku horeynaya oo mataliya dowladda hoose degmada sheekh waxaan isku qorayaa 50,000 oo dollar maalin kasta waxa baxa arday badan ardayda waxaan leenahay ugu baarigaynaa anigu haddaan nahay maamulkii degmada burco had iyo jeer waxaanu priority-ga siinaa ardayda dugsiyada sare ka soo baxay iyo jaamacadaha waa lagu yaro shilisnahay marka magaalada burco laga hadlayo meel dakhli ka soo galo oo burcadii aan uguma joogo hay-adaha fara badan oo dowladdu lama joogto wasaarada badanna looma joogaan dowladda hoose burco maalinaan madaxweynaha uga sheekeynay maan madaxweyne marka mudaharaad la samaynayo iyo marka loo soo shaxaa tegayo iyo marka baahi loo imanayo iyo marka loo soo shaqo tegayo iyo qaar kaloo badanba dowladda hoose burco loo imaada sababtu tahay bal u fiirsado marka dhagaxa burco mudaharaada ka maqashaan dowladda hoose kadinkeeda lasii soo taaga sababtu tahay reer burco meel kaleba dowladu garan maaya maayarkan sheekh waa nin dhalinyaro ah degmadana deef run ahaantii dhaqaalaheedana waa la garanayaa wuu dadaalay hadduu laibrarigii sameeyey hadduu lacag kale ku baaqay wuu dadaalay anagu haddaanu degmada burco nahay haddii dee degmada waa saaxil bay horta ka tirsan tahay kala miisaaniyadee kala bajad baad lahay maanta halkan anigoo imi haddii ay degmada burco hoos ima lahayd eeshkaas wax badan baan miisaaniyadda ugu dari lahay waxaan se samaynaya haatan dee la dhawaaqaye wixii lagu dhawaaqayba diyaar baan u ahee koo waxaa la maamulaha iskuulku wuxuu ku dhawaaqay leerkii inuu bakti yahay leerka anaga qaadanay iskuulkani dalka oo dhan kaalinta labaad buu ka galay iskuulka faara wanka ka galay iskuulkani kaalinta labaad buu ka galay iskuul kaloo sheekh ku dhex yaallaana kaalinta saddexaad buu ka galay kaalinta toddobaad buu ka galay
مرکز سطح دانشگاه با تو من کشور دل کل دکمه شیخ اسوهوی گوشه گوبلهان اسوهوی حبوبات کل دردار میه. آنگونه تعداد دردار دردار کنند دردام دردام حلایون هنگام کسی ولح برشده و حالا هر کن آدیا دوم هم دغدغه مامور هر دوستی عبد ورسمه وایو کالن فرفرعاد بکر قاتی شقدان مامله اسوم و حلایه ای اردای دیم کردیکتر و حلایه کالن تعبد ورسمه گارسیه اسکول کسیان هوس و صورین والدین تر و حلایه های اسکول کوسوچیسته و داخل هر کم فرده ای آن شرف نی نسوای چیپتی ملک استی که کلی بده هدیه تی گله دیگر که بر عیم مده حدود حمل حقایها گله دیگر که بر برای مده حدود قبل که بر برای برچیده گله دیگر که دکل شیخی مایر کوده عاقل ندا سردار ندا حلبان ندا یه هوره والدین تا یه عید کستو چه معلها یه عید کستو که تیغی به آدیا دو مهسنتین سلام علیکم و رحمت الله و برکات وحن مرکو و هر ایسه هم بلیین ایا بگادین ایا اردیدا لبی صدون که دمایسی هر کمیده هر کی وحبارش دا اولی با کد دمایسی نتیجه گولا و تاریخیا و نفتو دا دوکسیگا دگمدا گوبل کا یه دل که با تاریخ وا اردیدا هم حالا هم بلیو هم بلیو هم بلیان لی این مرلابات که اردیگی حال کن که حالی رنتی وحو حسي إنه قاتين واندي يطلدي يتصاليه مامولك دوكسيغا كمعلمين تايه كقبل كبا رنتي من حاسوسنا إنه نوغو مالين تاو شيغي يو يعان حيسة دو غالي أما با آن تروين كسين يي صابتا يتاي دو قبل كاردن مالين والبا وحنك غلاطلو يا أردي بان لطلن يا مالين والبا لكن وحيسو كي دوين يهي أوو موچيين وقاتي تلدي وانا تاو مانت النتيجة دين هير كاي كسو غارين مرلابات که در روحانی دیگه هم بلیه نیا، اینا ولایسین تلادی یوت سالوین کی معمول که، اینا موچیسین ایان ایان رنتی دیگه هم بلیه نیا، اردایی دکلنا محله تلادا تلادا لایدیسیو، وحتر که کوکوتن تا مستقبل کینه، هدا ولایسان و قادتان، سید اینا اردایی داین هر فردی دایون با کمتر دلیل انسان، ادیکو نه اینا ولایسان با رنتی، ادیکو آت که نیا. وحكلوا أنو هم بليين يا والدك فرحسن رنتي يجروك فرحسن نتيجة أيو كالين تاي كينن أوبت كي أي جرب تاجناين أي سوكرين أي تعب كجليين والدك أنا وحلا يا يدنك أنا هم بليو هم بليو واندين هم بليين يا وحكلوا أنو مهد علين يا أو مدن أو كحسن قلين شبين كستا یه گول کست او ای دوکسیه دن دبلوینه یه سال سال و صبح گول کست او ای کنان و حاکسون تن او یه گنا مدن این لواهم بلیهیو گودی دادن یه دعو رنتی دبرکو ریده تی لف دبرکوه نتیچوی این که ایو گوله لود دبل دگیو یه گنا حله تاریخ دایدن حسی دانتا و آنانو هم بلیهینه یا وحاني موچيين دادال يكرتي كو دايشم مدن بي موچيين الحمد لله رب العالمين إله با مهد له مرق هوري وحانو مهد علين ايا آن هنبليين ايا ارديد قلن شبسي اسكوركا تاريخ دا قلي سومالي لان محوة هاي كالين تلاباد اي كالين اسكول كي سوس اي محوة هاي او بابع ديگين ارديد اصان لي هاي هنبليو هنبليو آدی آدلو ماتندی. وارین مناسبه دا مرتشا دفتر چوکتای کل دوون مدن تا چوکتا هواین یهرق یه مذاح یه عرضی یه صحافت دمان سلام تسلام و سلام یا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مرگ کوباد وحنا نحبلیان یا فرحت الله قیب سنیه عرضی دمان تا مناسبه دن له. که قلن چی بیسی؟ اسکول که سال و صبح شیخ اسکوله دنیا دعا دبور کلمه مهم که آنکه جلای قرن که نسوه یه اسکول کن یه دگمه یه قبل خبا شرفت یه سمعده آدیات با محبلیانیا اونا الله نقیب سنی فرحت دا ونن سود وینیا لواح لبنان کم کمره اینو مدام ما ایرکو بلابای آنون الله بکنه دارر بانو کوبیرن رشته بیشتر
أنت هنا هلكن شوقو إلهي شو قارسيي إن أنا كهالله وياه أنا كبير تمشي ربان قبل كان يمد وحبان كبرتاي هذا لما علمنا المدرب وشقيي كذا أنا وحبوس لقيني ويريا هاي وهاك بلعب الفروق ولون شوي معلم ما تجمع شو ولا كقصتي وهاك قرية أرضي أفرية ثمان عروة نحوك عند الدولة يعني ياك عافية هاي لا بس عياني الكاسن عيلك كشوي خام ليلا إسصرتي وأنت جاي مسك قرادة وين محابيس لدريس حيوان ليلا تولد ومعلم هالكيسي وحفظ مالك أنا كقبطي دري بدله أو برف نكر دكتور غرلا إلى أو معلم كي هاي يان صامر يسوى كلاس كلا بعد بيجي رح يصير أولي نور محبوب هاي هاي أرضي بهرب جواب ويدي ويل خيره علي نور يجي وان سانك كابتن نوع عودة كلام مارم كرر نور علي هو نفقه هذا مليون بيوتي نكونه ده بهيد كلام وايد وال نعوده نقاضنا نو هذا ساحل مرك دوكسي قال هذا ساحل حاجة قصو قالوا أرضك وقال إنك كل جديد وحلو لكني هدي على عشر حاشدة قويسي أمر كيف أصحوان وهي صنع هكو قبل الحيبة هدول قال لك حاجة أبعي حل قاربع لنا عرض الرعا لولك لوالدك إنه معنى وريسي كني وحوليان قبرك ساحل كن يا سجال بقول يا ربي أفرت كيبا دوكسي ساحل لفري يعني حل فري دوكسي سرنا لبي سيدات كيبا لفري oo haw ayaa furay oo koonfur ka yimid markaa Allahu naxariisto wax weeyaan 40 sano ka maqnaa dugsi iyo dugsi sare ka maqnaa gobolka saaxil oo inay secondary lahayd ardaygu markuu ka dhaxa ka baxo dakhdu iska tagi jiray dhulkana maciishadu iska jabnay maba way shiri baahid sakiido fiyaan halkaas uu doorida qabsan jiray wax weeyaan ninka la oran jiray doktor فراهن عن داري أو في تقليرها يا صاحب كيسي وصنع دكتور إبراهيم ورجلو في قضيها أيا وحن أشاقني إن هدي بربرس سكندري لغا نسي وايو 1979 إن أقوح برشاد قبل كتاها قبل كها أو يدكت دقلان أو يلوفان وها سكندري برعية هرقيسة لبدو كفو بهدين إلا هاي هاول حريستة هدي نوري هيا تاي بنتان بلبدا دكتور oo gudiga hayna andaadi ayaa sagandariga bursada in la dhisan kaasa sabab u aha sababna kaasa waha wax weeyaan faxaraad badan bay waxbarashada gobolku leedahay marka aanu waan dareemayaa dan iyo duco hawshay qabteen sida u dareemaysaa si ka xilay baan dareemay taahida taalay ka jawaabeen waxa igu muuqataa samraayada igu muuqataa iyagu waliba aan ku koobannoon intii qaadanka bixisay ku baahiyay dalka cidii walba u fidiyay oo gaarsiiyeen waxbarasho tayo leh rag badan baa markaa imtixaanaadka joognaan iyo dawladda oran jiray oo haada saaxil ma eemayna keenin allah naxariisa laba nool dhintay baa ugu badda waar maxuu keenay inbaa ka futan badnaa oran jiray warsan kana daayarkii maan waxay lahay يا أوكي أولنا حريصين إن كان نعم تهدوه مولانا لها فرحته بالله إلها وحنا هاي تن يدعو الشيء أيضا إذن كنت ترينين بي وحو قبتين إلهي رغتي وحل كي قارسيين يباهيدا يتبولين وطي مدون الناشنال دول إلهي متبولين وحنا دعاين يا إلهي عمر قود هاو قيريو عافي ماد نهاسيو أمد يحو قبتين والسلام عليكم وحنا عادي يا دسكول كان وقوهم بليين إنا iyadoo khabiir kaasi uu joogo macallimiinta yadii ahaa runtiina raggii markii horena ku taliyay horta dan iyo ducada raggaan isgaranaynay malaha cali diiriye waan isu cusubnay xaajiga weyn iyo raggii la aasaasay baan ahayn aniga iyo cabdillaahi dheere iyo qoladii la bilowday baan ahayn xulkii macallimiintii ugu horreysay dan iyo duco ka hawlgelaya ilaa yoomuna haada horta xafiiska imtixaanaadka soo xule tarada ku darsada qodobkaasna een waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ma ku waxaan baleeyeynayaa runtii ha ardayda ma taqaanaayeen dhameysatay fonforrada waxaan jecelahay ay tiidan iska daaya ad ku wareerteen ay tuuna leeyahay war wax Soomaaliland wax u baahantay wax atomic bomb u sameeyo u baahantay waxa weeyii
ساين السبتشي اسكا قاطع اسكودين هاي ستوحين كي ستار كاني ومموكو تابعات تغورنيا بزنس ان مانجمنت وكوى هبله نودين نيو وكمبيوتر هذا يهورها ان اقطان لكن وحي نوبا هاناي اد انوصا ميساد ديني اخر كتغالو بالوكا بحيا ياقون marka inaga daay ay tiidan hadoo la qaa kan naha inanka ay star haystay hadana oranay ay tiiba qaatay science ka qaatay ugu horeyn halkan anigu waxaan uga mahadnaqaya gudidi halkan inta badan laga xusay dan iyo duco ee hindisahan labada iskuul lahayd iyo inay dhismaan iyo inay shaqeeyaan iyo inay la hada soo gaaraan waxaan leeyahay ilaahay jasaayigeeda haydin siiyo waxa lifteen waxa maskaxdiina ka timi wax ilaa qiyaamaha inta ay shaqaynayso idin socon doonto waxa kale oo mar labaad u mahadnaqaya macallimiintii gelisay tayada halkan laga wada boogaadinayo ama qarankoo dhami ku faanayo ee ka soo baxday ardadaynu maanta halkan xafladooda u joogno iyo kaalmaha ay qaranka ka galeen